Shirweynaha qaran ee dhalinyarada oo maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho saddex maalinna socday ayaa war martiyadeed laga soo saaray. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inooga diyaariyey. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo saddex cisha ka soconayay xalane. waxaana shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid a madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socday qaramada midoobay, wakiilo ka socday qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada, iyo dhalinyaro 500 gaaraysay oo laga keenay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda dhalinyarada Xasan Coday ayaa warmurtiyeedka qaybaha bulshada ka hor akhriyey. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa: kow, in si wada jir ah looga wada qayb qaato dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada, in la howlgeliyo golaha dhalinyarada qaranka kumeelgaarka ah si uu u noqdo meel ay hogaamiyaasha dhalinyarada ku sameeyaan kuna bartaan hogaaminta wanaagsan, looguna ololeeyo danaha dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, in dhalinyarada loo abuuro fursado shaqo, in loo sameeyo kulamo joogto ah si loo xoojiyo iska warqabka dhalinyarada, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha ee dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiri ayaa ka hadashay doorka dhalinyarada iyo qaabka munaasabaddan ay u soo qabanqaabiyeen. In mudnaanta koowaad ay siinayso dhalinyarada sidii loo buuxin lahaa fursadaha dhalinyaradeenna wax u baratay dalka ku sugan diyaarka u ah ay buuxiyaan fursadaha ay qaataan ajaanibta kale ee dalka soo gala ayaga oo buuxin kara kaalintaas. Maanta waxaan haysanaa xoog 75% oo dalkeenna oo dhalinyaro ah, aqoon fiicanna u leh kaalinta ajaanibta dalka ku sugan ay buuxin karaan ayaga. Mudane Guddoomiye, waxaan rabaa inaan si gaara u fiiriyo doorka dhaqan-dhaqaale ee dhalinyaradeenna ay ka qayb qaadan karaan arrimaha ganacsiga, fursado loo abuuro wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo gobolka Banaadirna marka ay soo gabagaboobaan tartanka ciyaaraha gobollada. Waxaan ku leenahay shir magaalada Muqdisho kaasoo aan ku daahfuri doono sidii loo abuuri lahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdulla Sheekh Ibraahin Mudey ayaa goobta ka jeediyey khudbad inteeda badan ku aadaneed muhiimadda dhalinyarada, waxauna sheegay shakhsiyan inuusan jeclayn dadka diyaasbarada loogu yeero shaqadan ay xilligan mudan yihiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan. darsanaya oo kaftan hal iga raali ah, aniga dadka diyaasbarada aad u jecelmiy, waxaan markay aad ugu faraxsanahay intaynaanu diyaasbar ahayn maanta qaranka Soomaaliyeed wakiilka inta fadhi aada ugu baraxsan. Wax badanaa waxaa la dhihi jiray diyaasbar dadka laga keeno la soo aruuriyey maanta, waxaan aada ugu faraxsanahay aniga diyaasbari miyi markaan saas lahay adiga idin la mid ah diyaasbarana yay waxaan aaqimo xaqa ugu horreeya adinkaa iskale diyaasbar gadaala jirta. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa leeyahay diyaasbarada soo aruursanaysan iska daaya, horta horumariya dadkaana xaq idin kore, shaqadana ayaga xaqore, wax walba ugu horreeyana ayaga ole, maxaa yeele dhibka ayagu ku dhacaya maanta. Dhibka ayagu ku dhacayaa waddankay joogaan waa markaan riyaalada isugu sheegno, waddankay joogaan dhibaataa ku dhacayso, qaraxaa ku dhacaayo, wax kastaa ku dhacaayo, xagga dadka ka hadlay waa mahadsan yihiin. Shirkan oo muddo saddex cishaa ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo aafiray. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, Muqdisho.